sheekh xasan daheey axmed oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani awdal ayaa maanta qubadii jumcaha ku soo qaatay hadallo kala duwan oo ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland sheekh xasan daheey axmed ayaa dabcan waxa uu carabka ku adkeeyay in uu maxkamad kula tiigsan doono barashaabka gobolka awdal oo dhowaan ku eedeeyey in uu sheekhu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab sheekh xasan daheey axmed oo isagu hadalka sii wata ayaa waxa uu ka waramay rasaas teelteel ah oo xalay shaqdii dhexe magaalada boorama ka dhacaysay taasi oo dadka boorama la yaab ku noqotay ayaa sheekh xasan daheey oo amuurtaasi tafaasiil dheeraad ah ka bixinaya waxa uu yidhi yani waxa loo baahan yahay cadaaladda nigu hadduu wasiir yahay ama maxkamad ka socdo ama wuxuu doono ka socdo inuu cadaalad maro dhexdhexaad ahaadaa loo baahan yahay war ma tahay saa mise maaha dhexdhexaad inuu ahaadaa loo baahan yahay waayo kolkuu wasiir yahay annagu ii yahay macnaha laakiin wuxuu caddeeyey inuun aniga ii ahayn ummaddana uu ahayn hadduu saw taga u ka hadlayey hadduu loo kale ka hadlayey hadduu meelo kale oo maaratay gacan tablaynaya una shaqo ku lahayn oo maaratay dhulkaa biyaha uu tagay ah una odayaashii waddankaa lahaa iyo kii suldaanu ahaa iyo dadkii maaratay ay khusaysay cidnaba kaxaysan au ka hanjabayay waxa weeye arrintani diinta diinta horta qofna ma leh diinta ilaahay baa iska leh ina diina cinda allahi alislaam islaamkaas lacaayo ilahay baa iska leh ninka odaygiina anigu lama dacweeye ilahay baa la dacweeya laakiin maxkamadaha dhulkan jooga iyo dadka culimmadii waxay wakiil ka yihiin inay ilaahay daafacaan yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum haddaa ilahay ku gargaartaan isna u idin gargaari war haddii diintiisi lacaayo oo nebigiisi lacaayo oo malaa'igtiisi lacaayo oo iskaba dhaafay isagii weynaa ilaahii weynaa lacaayo haddii ay dadka u tahay kaftan unu tahay ka warama ninkani wasiirka lagu sheegaya maalmahan magaalada dhex soo socday iyo hareeraheeda waxaan leeyahay cadaalad ma aad samaynin sheekh albeledkii maad arag bal hadduu xitaa sheekh albeled kuna arko oo uu maaratay la yidhahdo qardaadaas bal culimo ahaan maxaa waxaad ka qabtiiniyo aan isla eegno kii un baa fiisa ku hadlaya ha lagu soo caddeeyo ha lagu soo caddeeyo dee cali xaraare nin la dhahdo minnesota jooga maraykanka jooga ayaa waxaan ka arkay youtube-ka isagoo leh reer boorama hadday u baahan yihiin markhaati anaa u soo diriya videoga waxa la yaab lawaan wogtahay waayo addeediiba maanta sidaas ah addeedii baa saas oo nin walba hadalkiisi a u yidhi caalamkao dhan mamkiiba gaadhaya taa waxaan idiin sheegayaa ninkaa wasiirkii arrintaa dariiqeedii ma u marin maxkamad maaratay ma u tegin oo qoladii maxkamadaha lama xidhiidin dembi baadhyar lama xidhiidin xeer ilaalin lama xidhiidin culimadii lama xidhiidin in ayarkii unbaa kufadhaya wuxuu kuleeyahay un ku soo caddeeya waa ayo cidda ku soo caddeeya u leeyahay ila darifkanab sheegaya muba joogaba ee ayuu ku sheegaya ku soo caddeeda ma reer boorama oo dhan baa mala joog mise waa aniga mise waa sheekh cabdillaahi taasi waa taas ninkaasi taraaray ee wuxuu doono iska sheegsheegayey adeer wasiirnimada noocaasi ruwaybida ayuu nebi ku sheegay ruwaybida ruwaybida waa dadka aan u qalmin mas-uuliyad markaad loo dhiibo waa calaamadaha saacadday ka mid tahay qiyaama taasi waa mid waxaa kaloo reer boorama u sheegayaa adeer kuwa booliiska ahe jooga stationka iyo laba stationna kuwa noo jooga iyo maaratan wixii meelaha iyagu u dirteen ee qoryaha u dhiibeen rasaasta magaalada ha ka daayaan rasaasta magaalada ha ka daayaan rasaas meelun ka dhacaysa barbarbarbar iska dhacaysa uun oon qof ku dhacayn oon derbi ku dhacayn oo waxba ku dhacayn waa maxay waxaas ya waxa weye waan isla garaynaaye kaa aan ka sheekaynayo maaratay waxyaabaha sharqullada ay samaynayaan xeela waxaa meesha la dhahaa xaalad abuur baa la dhahdaa maxaa la dhahdaa xaalad boorama waxbaa ka socda boorama waxbaa ka socda waxbaa ku jira ma soconaysa taas xaqiiqadu xaqiiqun bay tegi
ninka intuu maarata qoriga klaaska ma derbiga la joogso iska furaya barbarbarbar iska furaya ee waa maarata weliba stationdii baa lasoo wareeray in la yidhahday doonayaan taa waan idi ku diidnay ee rasaastana iska dhammaynina dadkana ka daaya argagaxa dadkii dadba hor dadba yaa maarata stationada agtooda gala soo ma rasaasto arkay soo dhacaysa iyo ma dhinac baa mise laba dhinac iyo wadooda kala garanaysa ma kor baa loo ridayaa ma derbiga ku dhacayso bafbaf mid walba nooc sibu dhawaaqdaa waxaa kaloo idiin sheegayaa horta anigu kiiskayga shalay iyo doraadba wuxuu diyaalaalka maxkamadda xilaalinta iyo maxkamadda gobolka ninkii aniga igu haysta maalintii waxaan idiin sheegay waan ku celin weliba anigu hadalka ma leexleexan karo anu ninka uma joogin baan hoolkii wax ku caayay lakiin dadkii anu rais fadhiya dadki kasoo hoolkaa ka qaylinayay ee warqadda maaratay dacwad baan qoreyna lahaa oo ragiyo dumarba lahaa ayaa halkaa ka qaylinayay markhaatiyo badan walaayaasha xasan khayrallah siiye uu ka hadlay rag kale way ka hadleen sheekh cabdillaah ka hadlay arrintan arrin qarsoomaysa maaha nuux kadiye tv ga caalamiga star burama